filimkan waxa uu ku bilaabanayaa Brazil 1950kii Uruguay iyo Brazilna waxa isku imaadeen finaalka koobka adduunka waxa ina dadku dhan sugaayeen natiijada ugu dambeysa ciyaaraha ciyaartan waxa ay maraysay barbardhac hal iyo hal ah waxaana jiray caruur ka daawanaysa ciyaarta guriga korkiisa waliba ay ku awoodi karin inay lacagta dhiibaan ugu dambeeyteen ciyaarta dhamaadkeeda Uruguay ayaa waxay awoodaysay inay hal gool dhaliso dadku dhan aamusnaan ayaa kasoo hareys ilaa marka dambe ciyaarta ay ku dhamaatay laba Uruguay ay dhalisay iyo hal Brazil koobka adduunkan ayada ku guuleysanaysa Uruguay 1950kii dareenkana ma ahan mid la qiyaasi karo markii guushii adiga ay ku dhaxaysay hal tilaabo waa ay ka adag tahay waa ayna ka daran tahay inaad guul dareysatid bilaawga ciyaarta wiil la dhaho Deco ayaa waxa uu ku dhahay aabihiisa aniga ayaa guul u soo hooy doona waddankeena Brazil taas ayaan ku ballan qaadayaa aabisna uu u dhawl cadiyay waxa uu ku dhahay heeye malinkii xigeen Deco hooyadiis waxa uu u raacayaa shaqada waxa ayna hooyadii shaqadeeda ahayd inay guriga u dhaqdo dadka hooyadiis hal mar ayay ka tagaysaa ciyaalkii guriga degnaa ayaa soo gelay oo dhahayane waxa rabnaa inaan noqon ciyaartoy aad u xirfad badan ninkii guriga iska lahayn wiilkiis waxa lahay qosay waxa uu dhahay aniga waxa rabaa inaan noqdo sida Mazzola Deco ayaa hadlay waxa uu dhahay aniga waxa rabaa inaan noqdo sida Pele qosayna waxa uu ku dhahay waa Pele waxa uu ku dhahay waa goolhayaha Brazil asagana waxa uu ku dhahay ma aha Pele ee waa Pele uu ayne waxa uu ku turay kubada hooyadiis ayna soo gelayso waxa ayna kala lagelinaysa waxa uu ku sameeyay waxa jira tobare jacayl inoo soo saara carruurta yaryar waxaana dhahay Faladamer waxa uu raadinayaa ciyaal u ciyaara kooxda Santos ee Brazil kooxa badan ayuu isku keenay waxa uu rabay inuu carruur kala bax waxaana kamid ahaa Deco iyo asxaabtiisa goosireedka ayaa waxa ay ka dhigteen dhar heer waxa ay gaarin iyo awoodaan inay guuleystaan ciyaar kasto laakiin ayaga markasta waa la aflagaadinayaa maadaama aysan wadanin kabo waxa ay ciyaarayaan ayagoo kabal waxa ay go'aansan inay badar ka soo xadaan dadka kadibna waa ay iibinayaan waxa ay rabeen inay ku iibsadaan lacagtaas kabo ugu dambeeyteena waxay awoodeen inay soo gaaraan ciyaarta finaalka waxaan isku soo aaday kooxdii Deco iyo Quze maalinkii ciyaarta finaalka ciyaar rabana waxa ay soo baxsanayaan kabo laakiin samaysan ahayn kabo ku filan ayaga lagu hooda tabiya ciyaartana waxa uu dhahay kooxda Quze oo ka soo horjeeda kooxda Pele dadkii meesha joogay oo dhana waxa ay ku qoslay magac waa ayna ceebaysteen tobar Faldemirna meesha ayuu taagnaa waxa uuna rabay inuu ciyaalkaas ka dhex baxsado ciyaartooy ciyaarta ayaana bilaabanaysa maadaama ayakan ay kabahooda uu ku waaweyn yahay ma awoodayaan inay si fiican u ciyaaraan dadkana waxa ay bilaabayaan inay aflagaadiyaan oo ay caayaan Deco waxa uu go'aansanay inuu dabinka lugiisa ku jiro iska siibo oo go'aansadeen inuu xor noqdo waxa uuna bilaabay inuu ku ciyaaro xirfadihiisa waxa uuna aaday difaaca kooxdii kasoo horjeeday waliban asagoo soo xasuusanaya markii uu ku ciyaaray laamiga kaliyana waxa uu fiirinayaa kubadda uu wato mana uusan fiirinaynin hareerihiisa waxa uuna awooday inuu soo saaro awooddiisa qarsoonay oo dhan waxa uuna dhalinayaa goolkii ugu horeeyay asxaabtiisa oo dhanna waa ay ku farxanayd ayaan u soo laabatay waa ayna iska daayeen dadka inay istuutusaan waxa ayna bilaabeen inay u ciyaaraan xirfadoodii hore goolkii labaad iyo kii saddexaad ayna dhaliyeen ciyaarta dhammaadkeedana Pele ayaa waxa uu awooday inuu dhaliyo goolkii shanaad daqiiqadii ugu dambeysana Albiter ayaa fuurinaya waxa ayna ku dhamaanaysaa ciyaarta shan iyo lix dadkii meesha joogay oo dhanna waxa ay u sacbinayeen Deco ama Pele waxa uuna maqlayaa markii ugu horreysay noloshiisa dadka ay ku salaamayaan oo ammaanayaan aabihiisna farxad ayaa waxa ay soo dhaafaysaa qalbigiisa tobare Faldemir waxa uu waraaqada ciwaankiisa siinayaa aabihii dhalay Pele si wiilkiisa Pele ama Deco uu u keenana garoonka ay ku ciyaaray Santos dadkii jawaanada uu ka xadi jiray ayaa arkayeen waxa ayna bilaabayaan inay bursadaan ayakana waxay awoodayaan inay ka baxsadaan Deco iyo saaxiibkiisana waxa ay galayaan god meesha ku yaalay meeshana waxaa ka da'ay roob aad u weyn laakiinse sibdar godkii ay ku jireen ayaa ku soo dumay Deco-na waa uu ka baxsanayaa laakiinse waxa ku haray saaxiibkiisa mana uusan awoodin xataa inuu kasoo bixiyo saaxiibkiisa waa uuna awoodi waayay ugu dambeeyteena shaqaalaha ayaa kasoo gaaray markii koowaad ee kasoo bixiyeena waxa ay arkayaan inuu dhintayba saaxiibkiisana sidaas ayuu ku dhintay maalinkaas kadibna asagana waxa uu dareemay niyad jab maxayl asaga ayaa sabab u ahay dhimashada saaxiibkiisa wixii ay soo xadeen waxa ay rabeen inay kabo ku iibsadaan laakiinse kabaha waa ay diiq waayeen waa ayna gashi waayeen markii la gaaray ciyaarta taas bedelkeedana waxa ku dhintay saaxiibkiisa hooyadiis ayaa waxa uu ku dhahay aniga ma ciyaari doono kubadda cagta mar kale aabihii ayaa la shaqeynayaa waxbarashadeeda ayaana ka taxadaraya ugu dambeyntii isbitaal ayuu aabihiis kala shaqeynayaa waliba nadaafadda riyadii uu kala hayno kubadda cagta waa uu ka haray waxa uuna ku noolaaday nolol ay ku jirtana kelinimo waliban asagoo la hadlaynin qofne maalin aabihiis waxa uu ku dhahay aniga markii aan yaraay kubadda cagta si loo moolay waxaan ku baran jiray cambaha maalmaha waa ay soconayaan ilaa marka dambe aa ka weynaaday maalin kastana aabihi ayaa la tababaray jir kadib markii asaga uu kasoo imaaday shaqada hooyadii markii aragtay inaan ku faraxsanaa waxyaaba aa jeclaha inaa qabto waxa ayna soo baxsatay kaarkii tababar Faladimir uu sii jiray aabihiig waxa ayna wacday taleefankiisa toddoba sano kadib ayuuna imaaday mar kale waxa uuna arkay anigoo la tababaranaya aabihiiga waxa uuna igu dhahay ka war haddii ay imaatid kooxda Santos meesha lagu tababaro markaas anigana waxaan ogaanay inay hooyadii ay wacday asaga ugu dambeyntiina waxa ay dareentay oo ogaatay inuu wiilkeeda ku faraxsan yahay kubadda cagta uu sameynayana waxa uu jecel yahay asaga kadibna waalidiintiisa ayuu macsalaamay waxa uuna bilaabay inuu qaaday tallaabadii ugu horreysay ee guushiisa imtixaanaadka kooxda Santos ayuu galay ugu dambeyntiina waa uu ku guuleystay ayaka oo dhan waxa uuna ku biiray kooxda dhalinyarada ee Santos laakiinse waxa uu awoodi waa inuu ku ciyaaro qaabka uu ciyaari jiray tababaraha cusub ayaana ka dalbanaa inuu u ciyaaro qaab ka duwan qaabkii hore waxa uuna u arki jiray inuu ciyaaray si qalad ah waxa uuna dareemayay asagana niyad jab waxa uuna dareemayay herkiis inuu ka hoosay sidii la rabay maalin waxa uu go'aansanay inuu iska baxo uu u laabtana ehelkiisa laakiinse tababare Faldemir ayaa arkay asagoo si socod waxa uuna ugu dambe imaanayaa meesha tareenka laga raaco waxa uuna ku dhahay maxaa inta kaa kaxeynaayo asagana waxa uu ku dhahay tababarahayga ayaa waxa uu arkay qaabka uu ciyaaray inay tahay qalad oo ay tahayna qaab laga soo tagay Faldemirna waxa uu ku dhahay midaas ma aha mid khaldan waxa la ciyaari jiray waagii qarnigii
toban iyo lixaad diegan ma uusan fahansanin waxa uu ka wado faldemirna waxa uu bilaabay inuu u sharxo waxa uu ku dhahay Portugaliyiinta markay imaadeen Brazil waxa ay wateen adoomo ay ka soo xabsadeen Afrika ayakan waxay lahayn awood jireed oo orod badan maadaama ayka ay carari jireen si ay naftooda u badbaadiyaan saas darteedna waxa ay ka dhigteen qaab difaac waxa ay u bixiyeen Django Django waa ay hormartay waxa ayna soo gashay kubada cagta waxa ayna ka dhigtay dhadhanka kubada cagta ilaa markii dambe 1950kii la jabiyay Brazil tobareyasho dhana waxa ay ka fogaadeen inay u tobaraan ciyaartooda Django ee barana qaabka cusub ee u ciyaarayaan reer Europe midas waayna waxa uu sameeynaa tobarahaaga aniga adiga ayaa ku aaminsanahay waxaan hubaa inaa leedahay qaabkii uu ciyaari jiray dadkii hore naftaada aamin ee ku kalsoonow weli waxa uu go'aansanay inuu u laabto kooxdiisa si fiicanna muusan uu kalsooneyn naftiisa hal mar kubad asagu wata dhulka ayuu ku dhacay waxa uu soo xusuusanay markii uu tobaray aabihiisa markii kubad uu soo kacayna waxa uu awooday sidii uu u ciyaari lahay kubada niyadiisana waa ay u soo laabatay waxa uuna dhahay aniga waaye kan naftiidana waa aaminsanahay xirfadahaygana waa ku kalsoonahay kanna waa aniga beelina waxa uu awooday inuu dhaliyo goolkii ugu horeeyey kadibna tobara ayaa u yeeray waxa uuna ku dhahay ma ogtaa waxa samaynaysid asagana waxa uu ku dhahay aniga waa ka xumahay tobaraan waxa uu ku dhahay markasta waxa ka soo horeeyso raay ligelin ee marka waxa samaysaa wiilkaygii waxa uu dhaqantaa sida aad rabtay maamulahana markaas ayuu aaminay muhiibadiisa waxa uuna awooday beele inuu dhaliyo 4 gool hal mar goolal badan ayuuna soo hooyay markasta markii ka dambeeso waqtigu waa soconay ilaa marka dambe uu ku beeray kooxda saxda ah ee Santos markaasna waxa uu jiray 16 sano oo kaliya waqtiga fasixiisana waxa uu u imaan jiray waalidiintiisa ilaa marka dambe la gaaray waqtigii la dooran lahaa qofkii uu ciyaar lahaa xulka Brazil beelena muusan aaminsanayn in asaga la dooran doono maadaama uu jiray 16 sano dadka dhan waxa ay bilaabayaan inay dhageystaan qofka la dooranayo ilaa marka dambe wariyaha uu dhahayna laacibkii ugu yaraa ee la doortay waxa uu noqday wiilka 19 sano jira ee Mazzola kadibna dadka ayuu ka raali gelinayaa inuu qalday waxa uu ku dhahay waxa la doortay wiilkii ugu yaraa ee jirayna 16 sano ee ahna beel asagana farxad darteed ayuu aamini waayay waxa uuna awoodi weyna inuu meeshiisa ka dhaqaaqo ugu dambeyntiina waxa uu ku biiraya kooxdii qaranka ee dalkiisa safar ayuu galay si uu la kulmo kooxda halkaasna waxa uu kula kulmayaa qoysay kaasoo ku jajeysi jiray markii uu yaraa uu ku sutuuri jirna kubadda markii wariyaasha ay wareysanayeen mid ka mid ah ciyaartooyda oo lahana Krishna ayaa waxa uu weydiiyey ma waxa uu ciyaari doonaa qaabkii uu ciyaari jiray Jenga tobara ayaa mikrofoonka dafay waxa uuna dhahay ama uu ciyaari doonaa qaabka loogu ciyaaro wadooyinka waxaan uu ciyaari doonaa qaabka horumarsan ee reer Europe waxa uuna ku dhahay tan waa kooxdeeda mana ahana Santos taas oo ku caawisay Jenga ciyaaraha qaranna waa ay ka duwan yihiin midii hore hana ku fikirin inaa isticmaalina Jengaha mar kale kadibna waxaa bilaabanay imtixaanka lagu dooran lahaa dadka lay aabka ah beele waxa uu ciyaaraya qaab xun walibana qaabkiisii hore muu ciyaaraya qaabka macalinka uu ka dalbadana muu ciyaaraya dhaxda ayuuna ku lumay maamulahana banaanka ayuu ka caynaya waxa uuna ku dhahay jooji waxa samaynaysid laakiin hal mar ayuu dhacaya lugta ayuuna ka dhaawacmayaa mustaqbalkiisana meeshaas ayuu ku dhamaaday waalidiintiis ayuu wacaya waxa uuna ku dhahayaa aniga waa ka xumahay waxaan ka tagay waxbarashada mana noqonina laacib qaran waxaana iga soo gaaray dhaawac adag lugta hooyadiis ayaa dhiirigelinaysa waxa aynu ku dhisay anaga si wada jir ah ayaa go'aan u qaadanay anaga oo dhanna waa kula jirnaa garabkaaga ayaa taagannahay ciyaartu waa ay bilaabanaysaa asagana isbitaal ayuu galayaa ciyaartii Brazil iyo England u dhaxaysana waxaa ka dhaawacmay Brazil 3 qofood tobaraha qaranka Brazil lama aysan u banaaneyn ilaa hal hal mooye waana beele inuu ciyaaro walibana xataa asagoo caafimaadin asagoo dhaawac ah ayuu soo galayaa garoonka walibana hal kal uusan haysanin ciyaartaasna waxaa ka soo horjeeday USSR asagana dhaawac ayuu ahay wax uu sameeyayna ma garaneynin maxaa intii keenay ayayna ka taagnayd maadaama lugtiisa ay jiran tahay ilaa markii dambe ciyaartii ay ku dhamaatayna eber ciyaartii xigtay ayaa la gaarayaa wax ayna la ciyaarayeen Brazil Faransa waxa ayna ku dhamaatay hal iyo eber qoyseena waxa uu ku dhahayaa beele adiga ayaa ah qofka na guuleysii kara adiga ayaana samayn kara farqiga oo guusheyna ah aamin naftaada ee waxa aamintaan ciyaartii ay ciyaari jirtay ee Janga soo xasuusa markii ay yareed ciyaartii ay ciyaari jirtay ciyaarta ayuu soo galay markii waadna waxa uu bilaabay inuu walwalo ugu dambeyntiina niyadiisa ayaa ka adkaanaysa waxa uuna bilaabay inuu u ciyaaro qaabkii hore 10 ayuuna u dhigay ciyaartoydii meesha joogtay maadaama uu naftiisa ku kalsoonaaday waxa uu awooday inuu difaaca ka tagay kadibna uu dhaliyay goolkii ugu horeeyey kadibna mar kale ayuu kooxda oo dhan soo dhaafaya waxa uuna dhalinayaa goolkii xigay markii saddexaad ayuu waxa uu awooday inuu dhaliyo goolkii saddexaad ciyaartan waxa ay ku dhamaanaysaa ugu dambeyntii 3 iyo eber asaga ayaana noqonaya qofkii dhaliyay hat-trigga ugu dambeyntiina finaalka waxa ay la tageen Sweden aabis ayaa subaxay waxa uuna ku dhahay waa daawaday ciyaartii ugu dambeysay aad dheelaysay taasna waa kalsoonida naftaada ee aad u baahneyd marka waa ina saaxiibada ku dhiirigelisaa inay naftooda ku kalsoonaadaan si ay u kalsoonaada oo u dheelaan Janga maalinkii xigay ayaa la gaaray saaxiibadiis ayuu la hadlayaa waxa uuna ku dhahayaa biri ciyaarta markii ay bilaabato waxa uu ciyaartay qaabkiina hore qof kastana ha soo saar xirfadiisa qarsoon ayaa ka dhan xamaasad ayaa qaadisa waxa ayna bilaabayaan inay si tababartaan waxa ayna soo saarayaan xirfadii ay ku qori jireen naftooda taasoo u diidayna tababarahooda ayagoo iska ciyaaraya waxa arkaya tababarahooda waxa uuna arkay ayagoo faraxsan oo u ciyaarayna qaabkooda waana qaabkii Brazilkii hore ee u ciyaari jirtay wuu fikirayaa wax yar waxa uuna go'aansanaya maalinkii xigay inuu la hadlo oo dhahane anaga waxaan u banaa maanta laba qaabood waana inaan u ciyaarna qaabka Yurub markaasna waa khasaareyna haddii aan u ciyaarnana qaabkii Brazilkii hore ee u ciyaari jirtayna waa guuleysanayna ugu dambeyntiina tababara waxa uu ku qanciyay Janga inay u ciyaaraan maalinkii ugu dambeysayna dadka oo dhan waxay isugu imaanayaan inay daawadaan ciyaarta finaalka ah waxa ayna gisteen fanaanada buluug ah maadaama ay ka martay u yihiin Sweden ciyaarta ayaan ugu dambeyntii bilaabanaysa Sweden waxa ay awoodaysaa inay dhaliso 4 daqiiqo kadib goolkii ugu horeeyay beelana markuu dhinacyadiisa fiiriyay waxa uu arkaa taageeraha ay heystaan inay yar yihiin marka
ay fikiraan waxay arkaan wadankooda inuu ka fog yahay meesha ay joogaan bayle hal mar ayuu isbedelaya waxa uu bilaabay inuu u ciyaaro qaabkiisii hore waxa uu soo saaray sirti janga sidii biriqdi oo kale ay wax ugu orday qaybta goosha ilaa markii dambe uu ka dhaliyay goolkii koowaad ee Brazil farxadana waxa ay daboolaysaa Brazil oo dhan waxa ayna goolkii ugu horeeyay ka dhaliyay kooxdii ugu awooda badnayd ee waqtigaas ee Sweden kulsoonida ay naftooda ku qabaan waa ay ka sii siyaaday sidii hore si dhaqso ah ayuu goolkii labaad ku dhaliyeen aabiyaashi daawanaya ciyaarta Brazilna waa ay farxay maadaama ay arkeen caruurtooda oo u ciyaaraya qaabkii hore ee janga waxa ayna dareemeen kooxda Brazil inay yihiin xur waaba ay ku ciyaaraya ciyaarta tababarka oo san ciyaarayna ciyaarta finaalka waa ay dhul cadeynayaan waxa ayna dareemayeen farxad aabaha Belen waxa uu bilaabay inuu fiiriyo dadka agtiisa ku daawanaya ciyaarta waxa uu arkay farxad ka muuqata wajigooda waxaana kamid ah oday uu ooynayay farxad darteeda kadibna Brazil waxay awooday inay dhaliyaan goolkii saddexaad kadibna kii afraad iyo kii shanaad ciyaartana waxa ay ku dhamaatay 5-2 Belen farxad darteeda ayuu la suuxay maxay waa urumaysan la ayaa waxa dhacay shacabka Brazilna waxa ay bilaabeen inay dabaaldegaan maadaama ay ku guuleysteen koobka adduunka markii ugu horeysay Belen waxa uu noqonayaa wiilkii ugu yaraa ee tartanka Brazil ugu qayb gala koobka adduunka shacabka Brazil oo dhanna waxa ay bilaabayaan inay asaga ku faanaan waxaana ka sheekeynayna waa wax dhab ah oo dhacay xataa goolash waxaa loo dhaliyay qaabka saxda ah ee loo dhaliyay markaas sanadkan koobka adduunka waxaa lagu qaban doonaa wadanka Qatar ee asleeda waa uu ku guuleysan doonaa ma u maleynaysaana Soomaali in la soo reebi doono hadii aad filmkan ka sheegay haylo in aad muuqaalka like saartid oo YouTube-kan qulaasada filimadan aad subscribe saartid si ay ku soo gara muuqaalada maalinlaha asoo dhigayno filmkan magaciisa waxaa lahaa Belen.